aayaa khayra min ailaa inay noqoto ahortagaoo ah wayigelinta wliba agga diinta aynu ka keenayno iyo waxbarashadaaso aynu kula dadaalno ubadka waxaana muhiima inaynu daadajinno xaafadaha xitaa hadaynu awoodi karno

xildhibaan rofesor yaasiin xaaji maxamuud xiir faratoon oo u ordaya kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan ayaa talefiishinkaa sahan waxa uu sheegay rajada uu ka qabo inuu kursigaasi ku guuleystorajada aan ka qabo inaan kuguulsto daaashiudoonglhawaiadaad oaadbwnaaadbha laakiin de tartanbaa socda tartankuna meel adag buu marayaa labada dhinacna waxaad moodaa inay isku dhow dhow yihiin oo hawshu ay adag tahay laakiin rajadeedu aad iy aad bay u wanaagsantah siyaasiyiinta macaaradka iyo waliba dad kale ayaa si waa u idhaahaan yaasin xaaji maxamuud xiir faratoon haatan malaha waxad iligii uu siyaasada ka nasan lahaa gudoomiyaha inuu orda maaha mara ayagoo dadaadan arinta la xidhiiia maaa ta lah bagu adna riga dheerisiiy rigna wax lagu mahadnao wax laga hajilo ama laskula yaabo ama qofka lagu haiidhaliilma

dadadaa waa igu ordhisaaan way iga hinaaaayawaad aagaa aalaana eega olayaaa iy baalamaaada aduuna oo dha dadam niga ila d amaiga dawynbaaawaaad aagtaaadawnaaladhanba igigawaaw adawayne bidn oo dhowr bilood ahor la dootaaaotihiin

in badanoo da'daana aan gaadhin aqoonta aan leeyahna aan lahayn ayaan ku shaqaynayaa marka waa iska aragtagaabniman arka makaas aal yaabsana ugu dambaynti xidhibaan faratoon waxa uu fariin u diray mudanayaasha golaha wakiilada

من باب ما ملح لك يقدر <applause> اياه سياسي قاعان كاه عبد الله أحمد محمد سياسي عبد الله دهب أو رئيس قارة مجلة هرجيسة كسينة يتي في عالم جاه الصحن وحاو كار كل وجود شرو هانا شدة شرقدون الآن وحانو سياسي ويسبه يسق معارض كسمال الآن كويه ذي يي إن أفرنن أو مدحوين الدنيا ومدو البرن كيس وحوضة وصيدة وشجع وحانو سياسي بن بن أطلمامي إن الله هذا يسبه يسق معارض كلا جعات لولا كل iudoonagolaawailadeosiyasda maanta yaala waa sheekadan aada u dheeraatay golaha wakiilada shirgudoonkiisa shirgudoon golaha wakiiladu de runtii miisaan buu leeyahay laakiin kabadbadin badan baa iminka ku dhex jirta sababa badanna way jirean oo sameynaya sababaha waxaa kamida doonistii raggii wax doonaya ayaa farabatay markii hore wa laga yaabaa ay koobnaayeen grubyada wa doonaya iminka laakin waa lihi hadii mara adu kgbato maraa fashaada oo xumaada waa sii qasaya arinkan walaaaya iminka waawee raggii waxaan danta ka lahaa ayaa farabatay oo mataqaana ay ku badatay waliba dhinaca mucaaradka oo iminka a ogtihiin afar nin oo madaxweyneyaal doonaya ade dherigan wada karnaya

xisb wax u doonayey oo isb aha in daaada laga tuuro dam markaa isbyad ku daay m ku dhaa deaadi oda badan keena dam kudhacay dadkii hanka ulahaa in xisbiyada hnaaadaan dhbaatdaaso dha waa ka dhadhada de rtaa di hee aarta mhaa labana muuato labana aanay iygu de hadeerto oo a labad kuwa badiyay hawan a udheayso

ilahay inaga dulqaaday oo aynu rajeynayno inaynu soconno marka golahani shaqada u taalla shaqada weeye waxaan rajeynayaa inay shaqadoodana qabsan doonaan insha allaahu wixii ka dhinaa dalkana xeerar ahaa qorshayaal ahaana ay samayn doonaan dhanka kale siyaasi cabdilaahi dahab waxa uu si qoto dheer oo faah-faahsan uga hadlay furida ururada siyaasada ee somalilan oo horyaalla miiska madaxweynaha waxaanu guul ku tilmaamay siyaasigu haddii uu madaxweynuhu saxeexo waa tan furista ururada oo shinkeedii galay

si imankana hawshii la waday doorashooyinka iyo iyo siyaasaddu ay usii mataqaanaa kobocdo oo usii noqoto mid dad badan oo aan jan markii hore uhelin ay jans uhelaan waana siyaasaddii markii hore la dejinayay mriga loo sameynaya xisbiyada lagu saleyey markaa taa iyada ah waan baarigaya in a inoo hirgasho sideedabana